اوكي مركز سيلانيو وقطور قطورية الله يكك عي وي ارن كن وين نمبا مركا انتو الى فقهي يلي عبد الرزاق ما مشق على مقوني صح اعوذ بالله من الشيطان دبد عليك الله الله ورمتي دينا اس ديف هذا كان قطر سنين ورمتي دينا ما شرطان كبح الله اللي يقول يقول وحبو كفاك بطنا شو بلادنا وانت وحبو اخرية فرنتي مركا وانتقنا يبو شو عيدنا كبح اخرية وما هاي صنو وحبين ما هاي هل نسوي ريري ما نمشك خبرنا هبين كبو كوحنا قصدي دقال كاسو وحنا نغضي فروهي هلكن كاس ان ام اي دم اوردن دقال خسروبي ده بنا شو بيبيغ وحش وقت شي ليبا او وسسو عليبا يسنا جيد ير او ايو صداس وخوص نعوي جيد كي يسنا وصدو شو اغم مريبا الكاس واحد شي تمون بان ارقم واحد شي تمي واحد شي تمي واحد نور حالي واروح شي تمي راعي حباشي دم دقال خلا بدي بلوضي تولد تنكو حكتا كيغا والله غم مغلي يسكلا مغلي نوم يسو نغاك حتى سنقول قول متكلين من نان هيلين ملك الله حبك كمان يمنين يجينا نوم يسو نغاك انا اللي حلم متخيب ماشي عيدا كيسي وكوغا تبنى نين وداد هذا عيدا قلا هايو اللي حلال لسو عنشو يسكا صوفي احا ايا شو وحو تغي ماشي اقدم بيسي اساقا ماشي اللي حلال اقدم بيسي عيدا كيسا هايو تغي وحو رياضي وانده بيسي اساقا صوحي لبا استرم كماندكي البابكي استرم كماندكي اللي اقام فرين بوري geerkii la igama furin bil waa la yimid dibadda la igala hadlay inaynu ka madax banaanaano saameyn quruun kale ama itoobiyada ay joogno ha noqoto ama liibiya iyo cidda lacagta wata ha noqoto ama laban yeman oo kulli faqan ha noqoto bil wax lagala jirbalaha say ahaayeen sf waxay ku dhacayna waxa uu sabab u ah baba ay ku burburto wax sabab u ah dhaqaalaha aan caadi ahayn ee gacanta sheegana ay la socoto anaa intii baan iska ilaalinay intaas inaan kasoo naga ilaaliyeen aadi aad aadi aad bin ugu mahadsan yahay wixii aalahaydeen ama ha yaraato ama ha badnaatee waxa ayagu inay nagu filaadaan kuna qanaano gacan kalena ka madax banaanaano halkaasay horta isoo gaarsiin sidaas u dabadna Cabdulqaadirna uu ku yimi isagu markaa maadaama isagu sarkaal yahay in dagaal kala yahay la barmaani moqtay meel walba hadii laga xirnaado la dhig dagaal lama qaadi karaayo marka ugu leeto in aake la helaa deen meel lagu wato in aake la helaa marka een wax ogaaga in xalay yaa in ku dhaqaaqnay dhulka kaga kacnay in ku dagaal galay ama xuduudaha ha noqoto ama gudaha la galay operation isagu ogaan macnaha la ha noqote ama technique-adii wax ogaaga in wax ku qabsan jirnaa ha noqote xilligi Cabdulqaadir ayaa horta hawshaas inuu bilaabantay sanad baan u joogay haddii sanad ka badan uu soo joogi lahaana intaa wax ka badan ba ayaa la heli lahaa ayuu keeni kari lahaa uu ahaa markaa xilligii Cabdulqaadir xilli abu kolombo dabadna noqday wuxuu san noqday xilli dhaqdhaqaaqiisii wax ku oola oo wax yaroo fudud ah oo laakiinse wax ku bilaaban karo markaa tobanaya tegnika markaad hesho hal mar afka aad meel qabsato saddex afar tegnika oo kale aad ku heshaa laga yaaba waxaa hubaan inaad ku furto BKM Zuri waxaadi waxaas aad isu geegeenaysaa dad intaas aad urursan hadana maalin kale aad kala gelisa marka wax ogaaga aynu dhulka kaga kacnay wixii isagu horta uu keenay buu ayay ahayd isaga oo aanu dugsigii ku jirro oo aan waqtigiisi weli dhammaan wax ka hadhay ayaa Axmed Mire dir dhab ka yimi waa awaru nugu yimi awaru yimi maro sheegada magaalada tuulada yaro aniguna xirad oo Axmed Shali buu yimay waa joogada maanta inda maan u tagnay aniga iyo Bridd iyo Yusuf Talaabo labada soo garan maysid ayaa warbal la Axmed soo wareysano hadaan u tagno meel yaro tagno magaalada ah warbal warna waa noo waran haye wararkii wax ku soo daray shir weynahi waa dhow yahay mala bil iyo barba khaday meelaha waxana la soo wadaa oo loo yeeray oo imanaya Siilaayo Cabdulqaadirna waa la bedelaya Siilaayo lagu bedelaya waa warka yaalay markaa dir dhaba sheekada taalay ayuu noo keenay sheekadii markuu noo keenay waa reer Axmedow ana wadi Siilaayo markii uu goostay waa la wareystay BBC la wareystay Cabdiraxmaan Tuur numbarku waa la wareystay ninba waxba ku waramay
عبد الرحمن تروح يسلم بكو بيريا سيلان يروح يسلم بكو بيريا سامي كو بيريا أور القبيلة سومال فرس بناهي عبد الرزاق حج حسين بابا الحامر على الجليل بكو تشيل قلوب بنا كتير سومالي بكو تشيل لما كان اسن ام بابا ما بقى هذا هو سومال فرس إنك وحكو يلا شارتر كين إنك وين لبس أنا تشوقي وهذا خد دون تابي ونخس الله صورة هذا الكلمة نخس الله صورة واي هاي سوق إنك تج حلي يبقى الجاري إرقد يبقى مرخ الله دري يشروه يبقى إرقد يصير صاد درا أنا أوران تشوقنا ترى العيد كي مركز نو تشوقة بقول كي بقى وحبا يا لسكو حكم كوابي طبعا أيا ترى أي تاينا أنا أنا أدرو شروه أنا أدرو وكوابي طبعا كوابي طبعا كي أيا أنا مغاوني أنا سراكين شيء نو كم تشوق متجين نو تعيدن بعمش نو فنيا سامح خرشني ده مس عبد الله هذا اللي انتهى هذا اللي شيء ما نقول انتهى يعني عيدا كي مضح وقعد يجمع يعني جروب كان مضح وقعد يجمع صدق هذه سركال أنا جي مهديو عبد الكريم وحن كلاسي در دارنا يكوبي طبعا كي أنا كدر هي دوكسي كدر هي ها عبد القادر خسر وحب الله بوقتي انتي ريدي شوكتي هذا أنا سيلان يا يمي أول ليه سيلان يا الله ترتسين يا الله دورنا يا عبد القادر خسر بنا دي كوبنا اسكو طلع اسكو رأي بنا كل جي أنا هين انتي دوبا عبد القادر خسر بنا دورنا إنسان هذا هو سيد كلاسي بنا نجعت تجاه لكن ده واحد تجاه هالشي رسم كان بيتروح يا لبي اي كم موجود بين لك من لب الضوضاء كم الضوضاء هي موجود دي ما كنت اتكلم حي ما كنت اتكلم حي كاي صور لما معظيني ليش لك عذية اللي في كاي صور لما عبد المي سيلاي سيلاي ها سيلاي لا دورتي يونا ما حقما ما وقرش ما يوها ان لما يستران ارنكن ونو شيغينا مري وح ميشي يالو لما يستران بو هذا إن عبد القادر ماشي لغا سارو سيلان يلا دورتو واتن دي لبسي اوغا با بلي بان يلا بلاد كهر بابا واكي نمر نوغو رمي لغو شاسا سعودا هيا كياني سيلان سيلان يوح كياني اسبايسي اساقا قديسة هادا بتشيرة هيا كياني ما داما عن واحد طلع كل هين قرحة جسنا قرحة جسنا ما يدورنين عظم ما يبحن إلا لحلمو يعني لحلم المجاهدة هو تدخلون لحياة بوها لحلم خيو يا لحلة دور شدي سيلان كذا سيلان يعطيك سيها ها ها أوكي سيدا سام مركز سيلان يدور شدي سي أوري سينا قاب كاسة كتيمي يلي دعار كاي كتيمي تذكر قارن لوجين بق شيء شري تذكر أن لوجين سيدا سي وديدن هل كاس دبنا وحكة بلا من تي مركز شركة لوكر تيبا معرضة مركز بلا من تجرح جزء أو كسور شيء سيلان يدور شدي سي واحد بكسور شيء دبا هل كاشي كذا ذي كلام دينا كسوق لنا يضو حالض أي سلاط هاي أنا أريد دوك سجى كشره أي اسبدر كمان أقول هاي إثيوبيا وفل بين نوسي تشبيسي ناين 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 نوسي تشبيسي لأن كذي تبرك كشري سنقول يا سنقربا إذا بابا شو قم الله بابا وقت كي مركو ده هذا ملف تدوب بلاد ملها الله مرايو لأن كم مشا لقمة هنكر لأن كوفر فرما يا أي واحد يروح هو بحاجة صدق بقول لكم تبغى إذا في مشان خسارة لا بيت تنقولي أبيك أما يوم هاي سمع لا بيت تنقول أبيك أما لا بيت تنقول بس وكا واحد لو وضعك صدق بقول لكم ترى إذا فقشتنا واحد لقي وراء لأن خال خال لقط تبغى برايا ودن كجودي يسوق قليا واحد أخري هل كان مركا ونمي دوري سعاشن كي dagaal kaas bur cadduuray iyo awaare iyo ciidanka sheekadiisa buu dhan oo uu gaano qoray oo madaxweynaha uu soo qoray oo dagaalkii bur cadduurayna uu kaga waramayo ciidanka iyagaas iyo maxaan ku leeyahay inay xogta inay hayeen xog ah ciidankaas haduu soo baxo ka soo baxo guduhu soo geliyeen xog aan kaas ay hayeen xataa meel xog kale waxbay sheegsheegeen waxbay isu geegeeyeen waxa laga marmarka noqotay ciidanka deerkan lagu sii hayo ده ما ده فرما يا ده ها تيس كم فدي كروها ترى مش كم فدي ترى بركي نادم يسته إذا كان كسر إذا كان ماشي من كسره ليه ويني إيه بران كود برو مركب أبان دولا يا دوكسين لويني بدل ما واحد اللي شرط إذا ما ده مركب ترى بركة أي نادم يستان إن بيسس كي بيلها هيك كلمة دين دي بلوجو عليو أنا قول مركب إذا كان واحد بينا كنت طلق من سلاكيش جدا إذا كان النقطة إذا أنا كريت تجين إذا كي أخري أسأل من بدأ سنين النقطة إذا كان سأسأل كو تبا بري ساسان كوها وعجلين تودي أنا كوها عجلين كل يوصل قرينا
dabeedna labada sarkaal bandhooyin mid dhego iyo yaraan ka buuxa bandula ciidanka waa kan oo meesha ka saaray meesan eegan kare maxaa tala ah bal warama tala ah war maxaa tala ah deegaan waxa tala ah ciidanka lagu mahayn kare waa in ka saaraa oo maxaa isagu saaraa waxaanu saareyna ciidanka isagu madisan baynu ka saareynaa maalka la dirayno haddii ciidanka la qabay anagu midna raacmayno kareeraha iyo xataa aad raacmayno ma yaho ciidan SNM halkan ka bilaabi lahayn oo midaysan waa inuu kan noqdaa saasaan anagu aanu ku shaqeyno waa inala qaateen magaciiba dabeedna waxa bixiyey ina koodbur waa sayid cali bil markaa ciidanka waa sayid cali waaye sida anagu midsan baan uga baxnay qorshe markaa rasmi ah oo markaa dee uu ku hubaysan yahay ku wajahayahaa waa jirtay ku talagal caynkaa sheegan ahaa waa jirtay dabeedna meel burcaduuri mar burcaduuri kam maxaan ku dhahday celiyo celiyo meel la yidhahdo markii hore gaashaankan tagnay reenkoodbur masha allah buu ahaa nin agtifa buu ahaa markiiba geelbu fara badan buu noo keenay geelbu noo qala dee iska maawalili inaan meelaha dee kujoog joogno dabeedna celiyaanu tagnay celiyo noogu yimi laxli isagoo hawshii iska soo casiray halkii oo markaa qorshihiisa iyo taladiisu ay tahay isagoo caraysan oo murar dilaacsan inaan gudaha isku maqdhiqno gudaha gudagal sameyno wax gudagal lala tagana ma meesha ma yaalin wax tignika iyo waxbaa alba laydin soo habaynaya baa layidhi o waxbaana suganayo ninkaa hadda aan kuu sheegay maxaan saaxiibkan isagana ninkii la odhan jiray guutaale iyo cali saleeman bidde waxoogaa tignika iyo waxbay ku maqnaayeen oo baabuur wax lasoo saaray qoriyay iyo meesha kula sugaynay waxba hore uma imun waaye ciidanku haddana halkaa iskama fadhihi karo adugu haddana dhaqdhaqaajinay burcaduurhey baanu tagnay halkaasaanu dabeedna wuxuuba dee toban habeenba kamay badneynba inta ilaa burcaduurhe dagaalka intu ku dhacayba wa kamay badneynbaba adugu xilihii gaar baan u sheekaysanay dee wax loo yaala oo dalkan loo joogaa ma jiraan sababtu waxa weeye wax walboo naga jareen raashin ma qaadano waxba ma qaadano raasna may soo siin hubna may soo siin fitna ma soo siin albaabadeyna waxidheen annagu marka waxaan ku fiicnan islaamto oo meelaha kale kaga fiicnayn xaalku markuu nagu xumaado wax kasta ahaatee howlgal aan caadi ahaynba la samayn jiray laba howlgal oo hore oo laynagu aqoonsaday gebigeenabaa salka dhulka laynoogu dhigayba waa kii jeelka iyo kii maxaan ku idhahday meeshii lagu odhan jiray cabdilaahi askar halkii laga soo furtay halkii labadaas operation waxbay jareen ta kale ethoobiya waxay ogaatay inaanu base dad leenahay guda iyo dibadba bale hadaniman meel u socdo dadna leh lagana dambeeyo laguna xidhaya itaal meel kasta hadhiga inaanu base leenahay bay ogaateen labada operation waa ku ogaadeen kan hadda soo socdaan soo wadana wuxuu noqdaba isnakii dameyntaha dagaalkaa burcaduurey adugu sidaasaan maxaan ku dhahday isku wareysanay meelo waxay nagu horeeyaanna way jireen buuraha waa kii beri hore tegtegi jiray tegi jir ku xidhnaa meel wax kusii aasay marka joogis ma lehe waynu gelaynaa marka waxaa ban yaro sugaynay bal in maxaan ku dhahday wuxuun halka ay ka yimaadeen wax kastaba ahaatee laga soo helo dabeedna sidan aan kuu sheegay wararka iyagu ay hayeen ayaa yaani halka ayaan ayaa faqashta aada ugu weynaa halka ayaanay soo dhaafin yacni mararka qaarkood wa tabaqa badaa soo dhaysa war wuxuunba sibay isugu xidhnaayeen dee kuwan waxa idinka jiray iyo kuwan waxbaakaysaogtahay dabeedna waxay xoog soo saareen halkaa inaanan soo dhaafin halkaa ina lagu burburiyo awooddeedana waa ogyihiin waxaan haysana waa ogyihiin iyo tamarteedana waa ogyihiin dabeedna ciidan baan dhul badan laysaga keenay meel badan laysaga keenay meel badan laysaga keenay anagu halkaas ma jiro xataa gaadiid aanu dhaawacaan ku qaadano ma hayno wax anagu aan war isugu geyno ma hayno gaadiid xataa ma wadano communication ma wadano baabuur anagu qaaxaan markaa joognaa burcaduurhe iyo ciidanku meel kaam xabashi la yidhaahdo oo qaaxa ay marto wadada qaaxa la yidhahdaa wadada dambe ee marta maxaan ku idhahday kaam cabdi iyo kaam abakor iyo meelaha marta ramase iyo taasi baabuurtu martaa halkaasaa ayaa fariin fariinna laga soo diraya war waa la idinku soo baxaya war waa la idinku soo maqan yahay xataa anagu ma haysano communication wax ku ogaano
دور هبين مركال كأنو تشوغني او وركونا نو ايمان ايو ان لسو كاي اروسان ايو قول بولالي لسو اروسان ايو ورنوسو مغنان دونو ايا دادكو دوا كالعلو جي عيدا مدين عيدا كيجي نين بري aanu si uu ciidanka u soo gelinay waxa moogtahay wax walba waxay ku diba dan ku celinayaan ciidankii nin ba khalkhal galiyay waliba ururkaygi nin ba khalkhal galiyay ninkaas mar dhuxun ugu soo biiray awaru qaad keenay qaadkiiba diba qoodhigi ka boobay isagoo oo iyo xaridii noogu yimid tolaaye musannabay qaadkiiba laga qaaday diba qoodhigi ku ogaadeen ba iga qaaday murad dilac war wax ma iska celinaysaado waan iska celinayaa wallahi billahi tullahi ha halay ciidanka la soo galo in annaguna dee abuuran duuna cid calaysan inoo nin loo dagaalamaysa waar soo galo xeradii baan kanayo ciidankii buu ka mid noqday ninku nin yar maahayn nin cirale buu ahaa waxbu ka fag badnaa show bilaadan inta waxbu akhriya farantii markaanu tagnay buu show ciidankii wax ku akhriyay wuu ma haysanno waxbay maahayn waa la soo weeraray maxaan meesha ka qabanay habeenkii buu ku wax dhan goostay subaxdii baan oomkan oo ciidankii inta samaynay anigii la xilay ayaa war sidaanka waxaan isla weydiino ciidankii aan doono ka daba tagno labadii bay saraanay waan lugaynay burcaduuri baan tagay burcaduuri bay joognaa beera xun xun oo qaad ku yaallaan bay faganayaano ninkii baa wataa meeshii geed baan fadhiisanay ciidankii baan u yeedhay rabood baanu ka qaadaynaa waxaan ogaanay in uu ninkaasu ka dambeeyey arrinkaa isagiina kuwa nooyimi kama mid ahaba babana arag ba markuu ogaaday maayo rabood qayna ayuu baxsada u marinay annaga oo arrinkii fahannay oo maxaan ku dhahdayay ciidankiina uu diyaar u yahay inaan celinno ayaa baabuur halkaa kasoo galay waa ibraahim kodbuur waa isa soo tagay normaal waa annaga waa arka kaca ciidankiina weerar baydu kusoo maqnay ciidankii waa la idin saaray dood waa isa soo raacday intii ciidankii anagii la xiliyo raacno waddada aan qabsanno bartii taliska noo ahayd markaanu sidaa isu taagnay waa intan ka degan lahay maxaasha gooshii yarad ii soo tuur waan weli ii soo tuurin barasaati baan ugu bilaabay baabarkayga baa lagu bilaabay dhixilna waa soo degan waan degay rasaasti baa nagu baxday baabarkay waa siigo siigad ay saysatay ilaa meesha markaan sa isu taagnay bay xabadii horeysa baa nagu bilaabantayba ay ka degno baabarka kale wareegya ina koodbur iyo gaari ka noqo anagii dhixila midkaaba meesha ciidankiisi uu ku ogaa ayaanu dhaqaaqnay halkaas ay isugu kaadamaysay lixli dagaalku saacaddan iga labadiibuu bilowday toddobadii habeennimo wuu socday wadaaficdan la dhacay islama arkay wuxuu se noqday dagaal aysan amni badbaadiyey sharafta iyo karaamada aysan amni soo celiyey beebeeyadii sidaanu dhex jiiri jiray la derisii 12-kii qori nasiib wanaag bidhiid iyo ninkii lagu yidhi hadbaa nala socday iyo yuusuf tallaabo yuusuf tallaabo saadku haya bidhina bersonal ku ahaa yuusuf tallaabo ayuun baa uun intuu laba intuu noqday oo awaarixka ku noqday ayaa wuxuu soo helay uuno ilaahay noo keenay 9 xabadooda baasukaa ilaahay baa dhaqaajiyay haddaan intaa aanu soo helin maanta annaga cagtana mar laha 9 xabadooda baasukaa iyo 12 qori ayaan dhulka dhignay ayaan dhulka dhignay faqashtii tikinkadoodii iyo beebegadoodii war muxuu siileelaya dagaalkaas wuxuu noqday dagaal karaamadii ka qaaday beebadii faqashta faqashna karaamadii ka qaaday isla imna karaamadii soo celiyay iyagoo waxba aan haynin weliba mintidnimo mintidnimo lagu dagaalamay 17-kii saasay ku dhacday 22 nin adigu anagu habeenkii dhaawacdeegi waxay baanu qaadanay meel balli cabdi la yidhaahdo ayaanu habeenkii isku urursanay xabashida dagaalka labadii bilowday tuulada tan ku xigta aakeeda waa laga maqlay iska dhaafay numay soo dhaqaaqan xataa sabur guumad kalena maanaan helin meel kalena waxba kama imanin iyagina numay soo dhaqaaqin yaa snmta ugu fogeed marka waxay meesha waxa marka waxaa sma soo gurman karta laanqayrta doonbi laanqayrta arabka way fogeed inkasta oo maxaan ku dhahday adugu markaa cid kalena ahaa may imanin cid mana arag laakiin se karaama leh baa loo dagaalamay sharaf leh baa loo dagaalamay dagaalkaasu wuxuu noqday furihii halganka s n m ee dambe oo dhan dagaalkaasa hogay
habeenkii halka sanad isku urursanay subaxdii ayaa dibadno ciidamadii aan kuu sheegaynay maxaan ku dhahday halkaa degenaa langeerta arab ayaa nagii mid tegna kadii wuxuu dhimashaahay wuxuu dhaawacabay soo ururiyeen maalinta annagana hilib geelba noolkano wax hadday dhaqaan kariyeen naguma jirin subaxdii dambe markii wixii deentayna dee aas meeshiibaameeshi ramaso ayaa lageel lagu aasay sodon dhowdhow lixla aniga sida ay qoreen adigu dadka todoba labaatan baa la sheegaa anigu lixla maalinta labaad keenay lixi labaatan buu iigu qoraa inkastoo dee war wuxuu dhan hadda ayaga wada lumeen si fiicanse waxa u haya dagaalkaas iyo dadkii oo aan dee maalin kaliya waddanka ka maqnayn anigu waa iska musaafir anaga iska soo safare haddaad wax uga baahto dagaalka ninka yuusuf meydal la yidhaahdo soo ma taqaanid yuusuf meydal cumar yuusuf meydal baad u tegeysaa ninkaasu tafaasiishii o dhan oo waay sooyaal xafiiska sooyaal baa lagu ururin jiray anigu de intii dambe siyaasad baan iska galay meelanaan joogin ninkaasaa ayaad si fiican kaaga waramaya haddii aan ka dhigo waxay ku saabsan tiradooda iyo wixii dhaawac dhintay waxaasun waa ii qoraan jiray lakin dee wuxuu ma haya midna wuxuu dhan midba meel baha midba meel bay ka baxday markaa halkaas baa dagaalkaas maalinta labaad baan soo baxnay markaa anagu maalintii koowaad waa maalintan technikadan iyo qolada sm notimi ay dhaawac iyo dhimashadii waxay soo ururiyan waxaan aasayan waxa soo ururinayaan maalintii ku xigtay oo dagaalka maalinta saddexaad noqonaysa oo lixlo weli lala yahay ayaanu soo baxnay dabna nin wadaad ahaa oo ciidan galahayo lixle la socon jiro iska suufi ahaa ayaa show wuxuu tegay meeshii ugu dambeysay isaga meeshii lixle ugu dambeysay ciidankiisa ayuu tegay wuxuu raadiyo dabada isagii baa soo helayba markaa isagii baa dadkii hogaamiyey isagii baa soo qaaday markaasaana laga hor keenay gabaab subaxdaasana laga hor keenay lixle meydkiisii waanu sii gudubnay aagii baan tagna soo baxnay anana wax nagu tagnay mid rsukulahoo dhaawacaho ayaan ugu tagnay intuu beebe halkaa kaga dhuftay iid baa la yidhahdaa nolol baan ku ogaa halkaa intuu beebe kaga dhuftay qaarka dambe miid ah dabadna show beebega wuxuu shubaad shidhayba oo isa socdayba isna geed yar oo ayuu sidaas ku hoos dhacay geedkii isaga sidaa dusha uga mariba markaas wax jiitamo baan aragna waxaan jiitamay waxaan jiitamay waxaan bagno raacday or waxaan jiitamay raacday waxaan u tagnay isagoo meelkana yaalla una noolna qaarka dambe iska mid yahay ninkaasa aan soo helay aan soo qaadnay maalintaa saddexaad meydkii lixle iyo ninkaa dhaawaca maalintaa soo helay adigu ninkii bogsay la daweeyey oo bogsay oo berigi dambe isagoo baabuur weyn wada ayaan ogaado nool halkaas markii ay maraysay ayaa dabeedna wixii la aasayna la aasay wixii dhaawacana la qaaday ayaa waxaa maalinta ayana dhacday dagaalkii dhabar jebinta ah la yidhaahdo xagga hore maalintii naga soo wareer xagga dambe way naga soo wareeri jireen dhinacii ciida galaha ayaa iyana maalinta weerar si aan laysugu gurmanin dhowr labaatan baa iyana maalinta dhintay afar iyo labaatan aan filaya ayana dhintay dhowr iyo kontonkaas ayaa ramaso lagu wada aasay anagu markaa ramaso waanu ka guuray oo waxaan leeyahay meesha bilacabti waan ka baxnayna koodbuubaanbaadulada ciidan baan nahay dhibaato badan ay ku dhacday taliyahoodii dhintay taliya keliya maahayne wuxuu ahaa ninkan maxaan ku dhahday astaantii halganka islam buu ahaa angu saasaan u aqaanaa sadelka islam buu ahaa mujaahid weyn buu ahaa ilaa iyo bilowgii waxaan kaaga sheekanay raggii bilaabay buu ahaa enter garoonka markii raggii bilaabay buu ahaa raggii buraha dhulkaa tegay buu ahaa wax badan maxaan ku dhahday sii diyaar gareeyey ilaa iyo jeelkii ilaa iyo xuduudkii markaa dee ninkii ugu weynaa ee dagaalku dhinta ayaa inaga dhintay ugudhintay xoogaa yara mabalajab wax kasta yara ahaato dabeedna waxaan tagnay meeshii la odhan jiray camlibaan baan degnay halkaasaa dabeedna waxoogaa xoola iyo waxnoo keenay annagoo camlibaan joogna markaa ayuu siilaan iyo nooyi waxaynu maraynaa 1948kii dagaalkii buuraha iyadoo loo diyaar garoobayo oo kasoo kabanayaan dagaalkii buraduri cabdirasaaq jugaa kasoo kacdeene bal loo wado jug weyn baanu kasoo kacnay laakiin aanu guul weyn aanu wadnay aan la jugin ugu dhacday guul weyn aanu wadno sibaxgal ah siilaanyo markaa wuxuu noogu yimi camlibaankii aanu degnay buu noogu yimi annagoo ula diiftii dagaalku ay nagu taallo ayuu noo yimi raashin xumo iyo wax balido iska jirino nimanku albaabada naga xidheen sidaasheeshe dadkeenna xoolaha ayaa naloo karin jiray ninkii brian koodba allah naxariistay yaa ethoobiya horta marka hore xagga ethoobiya ahaa cumuqaabtinkan laga saaray ahaa xagga ethoobiya weeye okay markaas siilaanyo
وقطور قطورية الله يكك عيوي أرنك النويني وحي لما يهو وحي دي نقول عي دقال كي نقول لي وأكتهين هن مجاهد ويني يرق مجاهدين وبدلنا إنك قد انتين هن عيدن كي قلب بيت كنا كدوه وقري هن دقال لعول السنوة كسعودة يدو حالة دي نويسدات هاي يعني استرم كمان كي تقيبل استرن كوماند كي الباب كي استرن كوماند كي لا يجمع فرن بير كير كي لا يجمع فرن بير ولا يمي دبت دال يجلا هلا أعوذ بالله مرت دبت دال يجلا هلا أورمتي دينا إس لف هذا أنا كتر سنة إني أورمتي دينا ما شرطان كبح الله ما بعرف اللي يمي بير الباب كي لا يجمع فرن بير ساسو خب دي وانا هنبقى قريبة كرام درد دسة ما شو حنا نقدر نعي حالت دي عيلن كينا يكر بيدنا قد هي كتشرة عن حالك دوا هالس أدوكو تتكينينا قد هي دي بدبا وحي سوغيان حالك عن كاسا إنينو وحكا تشواب متشواب كبخنو وحكا يالو تتكيني دي بدي شري لباتن كون عود دولار بي صدري ولباتن كون قبل لباتن كون عود دولار وحلا عقنا انت هسان هيا ما ها تلا اح تلا لو بحي يقو اني نقاد لو بحي وح حلا انا اوهري وح نقول قدومي ايضا كي قلبيت بالحال كيسة واربحين نقسي عكسو قاي هاي ايضا كاس حال كيسو ميل حلس احبو مريا بوري وحبدنا دي مش بدنا وين دعدي بوري ساريهين هوستا لغي وريكسي هي ميل ادي اب وحرس اي حال خد مريا انا عمر خا وحن يري هل كدي ان جوجنا مركا عيدن قلبيد نغي خوا كامل يبان وعرى عيد قال وح قلبيد نغي خيا ما جرو دمك عيدن غدهي ودا غلين كو برنامج ماشي شنو برنامج تاعي إتوبي أنا أرين الباب دي إنك حلة دي وحي على بمر كان مكين وحول إنه ميا لين بدي إتوبي إنه ميا لين وحن كورة أنا قعد عيدا كيس سيد علي هي أنا قعد ديار بام هينا كده هكلا مر كعدو أصوح بعيد هو جانا دي يطلب ميو ها أدو أرين كيل لفلا نقل بود ود كم على العلمي سنت شوفينا أنا وحي أنا هنا وان ديار قرين النبي لبدا عيدن بعد واحد ديارة أيام مركان الحلي عيدن كان سيد علي هي عيدن كأجه بدو مستكين مريا كان على العلم مدح ذكي هاي ويه نيم با مركا انتو الى فقهي يلي عبد الرساغ ما مشق على مقوني صح نكا ولي دي مقعي سمشي من الشيء غي مشق على مقوني صح ليدن كهل كاس لغا شيكين وطور كيس لغا شيء غيو فرشتينا بوري ملكس تو بياله ويسي دكتي ويشوكتا وهاي مش غاما نغنى يا دو وهاي وشوك ايتوبيا ايميالين مرة دي عيدا هل كان يشوك حق انك حوسن امي اني شرين البوذا هو دقلان وواحد انت يا واحد خطرت كل شيء يهين ايتوبيا اي سنة تريد قدومي اي تريد هذا انا كنت رسالة سليمان نغتك لما حي يا ايتوبيا ايتوبيا ها وانجلينا منها عملت شغلنا كل ما نهضر منه